wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo cadaadis xoogan kala kulmay maamul goboleedyada dalka ka jira. Hay'adda xuquuqul insaanka Amnesty International oo warka soo saartay sida loogu xadgudbay ardayda Soomaaliyeed. Faahfaahina ka soo baxaya Al-Shabaab oo shaqaale samafalka ka afduubtay gobolka Gado. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay heshiiskii isbahaysiga ee saddex geesoodka ah oo ay wada galeen saddex maamul goboleed. Dowladda Kenya oo Jubbaland kala hadashay dhismaha derbiga balad Xaawo iyo Mandheera. Maamulada Hirshabelle iyo Puntland oo ku heshiiyay siidaynta maxaabiis ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle oo ku xiran magaalada Boosaaso. Madaxweyne Xaaf iyo Senator Muuse Suudi oo ka wada hadlay maqaamka Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo bilaabay dib u habeynta ciidamada maamulkaasi ee ku sugan gobollada Jubbooyinka iyo Gado. Iyo hoggaamiyeyaasha militariga Suudaan oo ku dhawaaqay inay heshiis la gaareen isbahaysiga mucaaradka. Hawaaladda Hami Express amaano degdeg siimo soo dhaweyn ku qaada akoonkaaga mobilkaaga ama si kaasha ku dirsa kana qaada meel walba aad joogto Hami Express. Markala dhageystayaal subax wanaagsan intaad maqasheen qodobada risaalo ugu waaweyn ay ahaayeen u diyaar garoobo markan warkii intaas ka dhameystiran waa 4 taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15 bisha shanaad sanadka 2019 maxamed ugu kardabaasha ayaa soo saaray warka subaxnimo aynu ku bilaawnay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan kala kulmay maamul goboleedyada dalka ka jira dhinac kalena hay'adda xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa warka soo saartay sida loogu xadgudbay ardayda Soomaaliyeed sida ay sheegtay maxamed ugu kardabaasha ayaa dhameystiray warkan. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ku fashilantay xakamaynta imtixaanka dawladda kaasoo ugu dambeyn wasiirkuna uu qirtay in imtixaanka intiisa badan suuqyo madow lagu kala iibsaday oo keentay in mar kale imtixaanku ardayda u fadhiisan doonaan. Hadalka wasiirka ayaa waxaa ka dhashay banaanbaxyo xoogan oo ardayda ay dhigayeen kana soo horjeedaan warkii ka soo jiray wasiirka waxbarashada. Sida ay risaala u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku sugan magaalooyinka Baydhabo, Jowhar, Dhuusamaraab iyo Kismaayo, maamulada qaarkood ayaa si weyn kaga soo horjeestay go'aanka wasiirgooda ee ku joojiyay imtixaanka guud ee dawladda. Maamul goboleedka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee Jubbaland ayaa ka soo horjeestay go'aanka wasiirka waxayna sheegeen in aan loo laaban doonin lix maado oo ay galeen ardayda laakiin ay aqbaleen in la soo bedelo kaliya 4 maado ee ku hartay ee ardaydu ay gali doonaan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waqti kooban u qabtay xubnaha ka socda wasaaradda waxbarashada ee ku sugan magaalada Jowhar asagoo sheegay inay ku fashilmeen xakamaynta imtixaanka sida darteedna uu dalbaday in guud ahaanba iskaga baxaan deegaanada Hirshabelle. Dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabelle ku sugan, billaa calaykum, hawshindii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaato nagu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday, meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay wasiirgooda ayaa hadda la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya maamul goboleedyada oo ku aadan inaysan ku laaban doonin lix maado oo ka mid a maadooyinka ay galeen ardayda keliya se ay aqbali doonaan in wada tashi laga yeesho inta hartay oo ardayda weli aysan u fadhiisan. Kulamo kala duwan arrinta looga hadlaya ayaa ka soconaya magaalooyinka maamul goboleedyada, waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyay in go'aankaas ay qaateen maamulada maamul goboleedyada qaarkood. 27-ka bishan ayuu tilmaamay in dib loo bilaabi doono dhammaanba maadooyinka imtixaanka fasalka ugu dambeeya dugsiga sare, iyadoo la sheegay in la baabiyey dhammaanba kuwii hore sida wasiirka waxbarashada xalay uu warbaahinta u sheegay. Waa markii ugu horreysay sanadkan imtixaanka dawladda ay qaadayso in suuqyo madow lagu kala iibsado, iyadoona wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdillaahi Goodax Barre oo yahay wasiirka uu yahay lana kowsaday fadeexado imtixaanka ugu horreeyay, asagoona hadda wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca maamul goboleedyada. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa war-saxaafeed ka soo saartay hadalka ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdillaahi Goodax Barre. Hay-adda ayaa sheegtay in ay tahay wax aad lagu xumaado in xabad nool lagu rido arday oo si nabadgelya u muujinaya shucuurtooda kadib markii laga joojiyey imtixaanka ay geli lahaayeen. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay inay tahay arrin aan la aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay xayirto dhammaanba internetka si dadka aan u isticmaalin baraha bulshada. Waa saansaan lagu yaqaano wadamada
xukunka kali talisnimada ka jira ayaa lagu jiray war saxafeedka ka soo baxay hay'adda Amnesty International. Ciidanka dawladda ayaa xabado ku furay arday barnaabaxyo kuwaas oo ka dhigay qayb badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya iyo magaalada caasimadda Muqdisho. Hay'addu waxay sheegtay in falkaas uu yahay wax lagu xumaado in arday muujinaya shucuurtooda in rasaas nolol loo adeegsado. Markana dhageystayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii isbahaysiga saddex geesoodka ay wada galeen saddex maamul goboleed oo kala ah Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena maamulada Hirshabeelle iyo Puntland ayaa ku heshiiyay sii deynta maxaabiis ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ku xiran magaalada Boosaaso. Faisal Hanad ayaa faahfaahinaya. Maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood ayaa ahmiyad gaar ah siinaya isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo dhowaan ay ku yagleeleen magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Maamulada kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland ayaa isbahaysigan cusub oo ku saaxiibay isla markaana ku heshiiyay in wada shaqeyn buuxda ay dhex marto si la isaga kaashado dhammaan waxyaabaha ku aadan dhanka amniga, wada shaqeynta iyo xiriirka saddexda maamul goboleed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlay ahmiyadda maamulkiisa ay u leedahay iskaashigan cusub ee dhex mari doona saddexda maamul goboleed ee Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxa uu ku sifeeyay: "Iskaashi aan la suubsanayno madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle, maadaama Puntland ay joogaan dad badan oo shacaba oo reer Koonfur Galbeeda oo meesha ka shaqaysta ganacsi ka wado, maxay ahayd nolol badan ku jiro dhallinyaro ah ee ganacsata leh, ciidan leh, waxyaalo badan. Markayaan waxaan ka wada hadalnay dowladda Puntland iyo Hirshabeelle inaan iskaashi suubsanno saddexdaas maamul goboleed, kana wada shaqeyno danaha maamul goboleedyada aan mas-uulka ka nahay, iyo federaaleynta, iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta, iyo isweydaarsiga xogta amniga. Runtii shir aad u muhiim ah ahaa, waxtarna weynna u leh saddexda maamul goboleedba. Meel fiican baan isla dhignay, waxaan ka hadalnay maslaxada ummadda, dadkii shacabka meel kasta ay joogaan in loo adeego, arrinta federaalkana la hormariyo oo federaalinta la gaarsiiyo meel kastoo maamulada kuwa hadda hoos joogana kor loo soo qaado, kuwa kor jooga sidii looga dabageeyo, si Soomaaliya sistemka federaalka ay si dhaba ugu shaqayso, ay federaalku u qaadato. Arrintaasaan aad uga wada hadalnay. Waxaan aad uga wada hadalnay isdhaafsiga ganacsiga, iskaashiga ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, arrimaha amniga, isweydaarsiga xogta si xogta." Maamulka Hirshabeelle ayaa dhankooda u arka isbahaysigan cusub mid faa'iido u leh deegaanada maamulkaasi, waxaana afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daawud Haajaciira uu sheegay in ahmiyadda Hirshabeelle ee isbahaysigan cusub ugu jira ay ka mid tahay in la soo daayo maxaabiis ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, kuwaasi oo ku xiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida uu sheegayo, madaxweynaha iyo wasiirka amniguba waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Iscid Cabdullaahi Dani, waxay kala hadlayeen muwaadiniin ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ku xiran deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, is-afgarad iyo wadahadal kadib waxaa la isku afgartay in dadka muwaadiniinta ah ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle la daayo. Sidoo kale, inta aan garow aan joognay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu kulan is-afgarad ah ama iskaashi ah ula sameeyey madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Koonfur Galbeed, wuxuuna runtii ahaa iskaashigaas mid la xiriira la iskana kaashanaya federalismka, amniga, ganacsiga. Runaantii kulamadaasna guul ayay runtii ay ku soo dhammaadeen. Isbahaysigan cusub oo aanay ku jirin labada maamul goboleed ee uu hoggaamiyo Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo Axmed Madoobe ayaa waxa ay saddexdan maamul goboleed u arkaan fursad cusub oo dhanka siyaasadda ah oo ay isku kaashan karaan haddii ay yimaadaan culaysaad kala duwan oo soo wajaha maamul goboleedyadooda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo Senator Muuse Suude ayaa ka wada hadlay maqaamka magaalada Muqdisho ee leedahay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhammaystiray warkan.
مدحوينها دولد قبلات كه قل مدوغ أحمد دعالي قيل لحاف او مالمهان كسوغان مغالا دا نيروبي اي عاصمة داه دالككي يا ايا وح او كولن غار احلاقاتي سنة ترموسو سودية لحو او كمي داه مدونياش اقل كساري اي بارلمان كفدرال كه اي سوماليا kulanka ayaa ahaa mid iska xog wareysteen xaaladda dalka waxaana senator Muuse Suudi oo madaxweyn xaaf ku amaanay dadaalkiisa ku aadan difaacada qadiyada maqaamka caasimada oo ka mid ahayd adanjiyaashii la isku mari waayay kulankii wada tashiga ahaa ee dhawaan garow ku dhaxmay madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka ka jira inta lagu gudo jira kulankooda ayaa waxa isku raaceen in la adkeeyo arinta ku aadan maqaamka caasimada oo wali dawladda Soomaaliya ee san go'aan rasmi ah ka gaarin isla markaana tir ka dhawr jeer khilaaf xog uu ka dhashay maqaamka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaana wali meel rasmi ah la saarin iyadoona maamulada qaar ka dal ka jira intooda badan doorasho ay ku yimaadaan madaxdooda halka maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho mar walba oo ku yimaado magacaabis madaxweyne taasna shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiinta dadka degan Muqdisho ay ka soo horjeedaan isla markaana ay doonayaan in Muqdisho ay yeelato maqaam rasmi ah si la mid ah xaq ay leeyihiin maamulada kale ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa ururka Al-Shabaab oo shaqaale samafalka duubtay deegaanka ka tirsan gobolka Gedo dhinaca kale ee dowladda Kenya ayaa Jubaland waxay kala hadashay dhismaha derbiga balad xawo iyo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maxamed Awkar Dabaasha ayaa markala dhameystiray. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya, rag hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa abduubtay shaqaale u shaqeynaya hay'ad samafal. Shaqaalahan oo laba ahaa isla markaana u shaqeynaya hay'ad la yiraahdo World Vision ayaa waxaa laga abduubtay deegaanka Godweyn oo qiyaasay 30 km dhanka qorax ka soo bax kaga beegan degmada Doolo ee isla gobolka Gedo. Labadan ruux oo u shaqeynaya hay'ad samafal lamana oga halka lala aaday sida saraakiishu ay sheegeen. Labada qof ee la abduubtay ayaa kala ahaa shaqaale Soomaali ah oo magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Suubo Cabdulle iyo waliba Cabdullaahi Cabdirashiid oo injineer ahaa. Saraakiil waa sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan gobolka Gedo ayaa xaqiijiyay in shaqaalahan la qafaashay. Waxaa aad u adag in la helo ilo madax bannaan oo xaqiijin kara goobta lala dhaqaaqay xubnahan mana jirto wax war ah oo ka soo baxaya Al-Shabaab oo ku aadan xubnaha ay afduubteen. 27-kii December 2017 ayaa Al-Shabaab waxay afduubteen saddex shaqaale kuwaas oo shaqeynaya hay'ad samafal oo maxalli ah. Afduubkaas waxa uu ka dhacay isla gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa markan wadaxaajood la yeelanaysa maamulka Jubaland. Dowladda Kenya ayaa door biday in derbiga Beled Xaabo iyo waliba Mandheera ay kala hadashay maamulka Jubaland halkii ay kala xaajoon lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil waa sarkaal ka mid ah militariga Kenya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ayaa waxa ay kulan magaalada Ceelwaaq ee kula qaateen odayaasha saraakiisha maamulka Jubaland si ay kala hadlaan derbiga ay duminayaan dadka reer Beled Xaabo. Arintan ayaa loo arkaa in ay Kenya ay ku muujinayso saameynta dhinaca maamulka Jubaland, waxaana jirtay tallaabooyin kale oo guracan kuwaas oo Kenya ay qaaday, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli wax jawaab rasmi ah ka soo saarin. Kenya ayaa go'aansatay in si toos ah ula xaajooto dowlad goboleedyada, waxa ay la tilmaamaa in ay ka soo horjeedo in si toos ah wada xaajood ay la yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegay in arrimahani weli ay qayb ka tahay in xiisadaha labada dowladood u dhexeeya Kenya iyo waliba Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa xilli hore go'aan ay soo saartay waxay ku joojisay duulimaadyada tooska ah Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona amartay in duulimaadyada ka yimaada magaalada Muqdisho ay soo maraan magaalada Wajeer kadib ay soo aadaan garoonka Jomo Kenyatta. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo howla shaqo u jooga deegaanka ka tirsan gobolka Gedo ayaa dib u habeen ku sameeyay ciidamada ku sugan deegaanka Ceelwaaq. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamada ku sugan gobolka Gedo ay u baahan yihiin dib u habeen iyo taageero in loo muujiyo, isla markaasna ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.